wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdullaahi ayaa saxaafadda u akhriyay warmudiyad ka soo baxay shirki golaha amniga qaranka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 5 bishan ay ku jirno ayayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warmudiyadkan ku bilaabay sidan dib u maro warmudiyadkii ka soo baxay golaha amniga qaranka kow golaha amniga qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa 5-11 bisha Luulyo 2017. Labo, kulanka waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaash, Jubaland Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug mudane Axmed Bucaale Gelle, Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cusable, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed, wasiirada cadaaladda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga arrimaha gudaha federaalka iyo dastuurka dib u heshiisiinta gaashaandhigga amniga gudaha taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka. Saddex, golaha amniga qaranka waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Afar, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda. Shan, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 2017, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddihoosyaayada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, dhexgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. Lix, goluhu waxa kale uu heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka qaab dhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaab dhismeedka ciidamada nabadsugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Toddobo, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo 3 biloodba mar ah. Siddeed, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo golaha amniga qaranka la horgeeyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda ha ee dastuurka kumeelgaarka. Sagaal, goluhu waxa uu meel mariyey xeerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambeyntii, kulanka golaha amniga qaranka wuxuu dhici doonaa 3 biloodba mar. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.